ما شاء الله إلهي يا معاذك له وسلام يا سعيد عبد الله قرشو تي سي قرنك ورنتي شطب بضن وهي قرنك ومد الصوماليات لما شعب ومد الصوماليات وظروف صعد بسوم مرتي هدي عن كاي ورما استفر كأن وحن كبر لون مجال ذا قال كاي عن كبر حني فنتي وحن قارن مجال ذا على هذا هل كاي وحن وصل ودوي هدي مجال على هذا دلني يرى ذا لما الدين كا بشر قبيل ذا كلا جوين waxaa isla qaran qaynay wacyigelinta umada shacabka Soomaaliyeed culaysada daashadeen in lagu gudbiyo in loo diyaar garoobo qisada labaad oo dagaalka lagu jiro qowaarista ka dacdi waxaan u baxnay magaalada baxda waxaan u soo dhaweeyay gudoomiyaha deegaanka baxda gudoomiyaha deegaanka baxda culimada diinka oo reey macallin muuse dhalinyarada bulshada qaybeeda kala duwan dhamaan halkaa waxaan u soo dhaweeyeen si farxad leh noo soo dhaweeyeen aniga waqti ila socda waxaan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan wacyigelinta iyo xoojinta nabadeynta si aan la isugu adeegsan dadka islaamka ah diriska ah oo runtii xilligan kale sab u arkaan qowaarishu markii roobku daana la wada dugo ay ka faa'iideen dadka isku diraan waxaa uu heliyay safarka inta diyaar garowga nabadeynta qowaarishtaas la soo qaadi lahaa meelaha yar ay ku hareereen runtii nimanka cariiri bay ku jiraan hadda waxaan dadka ugu baaqayna ku wacyigelinayna waxaa ka mid ah nimanku markay baxsadka yihiin oo ay baxsanayaan in la ogaado wadooyinka wadan kasta in la xiro oo la adkeeyo amniga wadooyinka waxyaalaha ka wada hadalnay ugu muhiimsanayd dadka ay isku ekeysiiyaan oo kala ballanay sida dadka oo tabliiq oo kaleeta iyo dadka maareykaada la kulmayo nimanka oo wareega caqada mara isku soo ekeysiin qof kastoo aan la aqoon markii la qabto in uu soo siinayo laabaha ammaanka waan soo wareysanay waxyaalaha aan soo wareysanay ka mid tahay iyo waxyaalo badan oo kaleeto nimanka lagu ciribtirayo runtii nimankan markaa waa naflacaari waxay ka fikirayaan meesha ku baxsan lahaadeen iyo wadooyinkay mari lahaadeen waxaa arnaa marka oo ay ku jiraan in oo ay ku jiraan annaguna aan ku sii durugno difaacyada aan sii dhaweyno haddii aan laylmo ayagana aan la socono daqdaqaaqooda si ay u baxsan in la xadido isku socodka gaadiidka iyo baabuurta waa ka mid ah waxyaalaha ku wada hadlaynay marka insha allah waan isla falanqaynay waa isla fahmay waxyaalo badan waa tahay waxgaradka iyo mas-uuliyiinta aad la kulanteen marka laga soo tago dhalinyarada oo aan u soo laaban doono dabcan ayagu sidee u arkayeen ma idinla garteen dareenka aad wadaan iyo fariinta aad gudbinaysaan maxayse maaragtaa idinkaga falceliyeen runtii fursad weyn bay u tahay qof kastoo siyaasiya ama waxgarad ama caqli ula bulshada isku socodka bulshada waxyaalaha looga gudbi karo bay ka mid tahay colaadaha dalka daashaday dadku hadday isbartaan wax badan oo maaragtaa laga gudbahayaa runtii fursad bay u arkeen waynu u farxeen waana soo dhaweeyeen haddana dadka markii u horreysaba barnaamijka abuuray wuxuu ahaa dhalinyaro la dagaalanka khawaarista oo kaleeto maaragta dhalinyarada si kaashatay iyo maaragta bulshada qaybeeda kala duwan dadka qoriya sidoo hubka wato dagaalamaya waa dhalinyaro dadkii mustaqbalka dalkan hadduu nabad noqdo ka faa'iideysanayaana waa dhalinyaro marka dhalinyaro ahaan inaan dhaqdhaqaajino oo u bilowno siyaasaan nuu kaliftay ka bacdina dareenkeenna meel fican buu gaaray maadaama in la kusoo dhaweeyey culimo iyo caamo iyo odayaal iyo maaragta siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo haween dhammaantood loo nagu soo dhaweeyey